maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay saaka go'aan ay ka gaadheen eedaysana ku eedaysanaa dilka hal qof oo rag ah. Maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay Mustafa Muuse Xasan waxay ku xukuntay dil toogasho, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeedka Soomaaliland gaashaan la dhexe Maxamed Cabdullaahi R oo weheliya xirilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka Soomaaliland gaashaan la dhexe Yaasiin Maxamed Cabdullaahi Florin. Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 8-aad 2019 waxay maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed dil toogashada ku xukuntay gacan ku dhiigle eegas double ball 5585 Mustafa Muuse Xasan ina lool cadar oo daadiisu tahay 3 jir oo si bareed ah u dilay marxuun Mahdi Nuur Cabdillaahi Duule ina nimco muumin oo daadiisu ahayd 3 jir. Maxkamaddu waxa ay xukunkeeda u cuskatay suuratul baqara oo waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud. Cidii ku qanci weyda xukunkan waxa uu furan racfaan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed gaashaanle Maxamed Cabdillaahi Aadan R. Sidoo kale maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeedka Soomaaliland waxay go'aan ay ka gaadheen eedaysanayaal loo haystay isku day dil. Sidoo kale eedaysanaha labaad oo ahaa askari ama kormeera saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali, kaasoo isna lagu eedeynayo inuu si bareer ah u toogtay dhibane gaashaanle ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar, taliye xigeenkii xabsiga gobolka Awdal ee Boorama, kadib markii uu rasaas ooda kaga qaaday balse uu Ilaahay ka badbaadiyey. Labada eedaysane waxaanu ku soo eedeynay qodobada kala 434 iyo qodobka oo u gaara eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha labaad waxaanu ku soo eedeynay qodobka 434 baare ablig 17 oo lala akhriyey qodobka 3 ee xeerka ciidamada waqtiga. Maxkamaddu waxa kale oo ay isla maanta ay ku dhawaaqday xukunkiisa waxa ay 15 sannadood oo xadhig ciidan ah ku xukuntay dembiile eegas kormeera saddexaad ciidanka asluubta Maxamed Nuur Cali ina Caashe Xuseen da'diisu tahay 33 jir oo kula kacay fal isku day dil ah gaashaan leh ciidanka asluubta Axmed Nuur Cadar oo ah taliye xigeenkii xabsiga Boorame ee gobolka Awdal. Maxkamaddu waxay xukunkeedana u cuskatay qodobka 434 oo lala akhriyey 434 ablig 17 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyey qodobka 3 ee xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda. Xukunka waxaa ka furan ambiir 3 casho gudaheed ah. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.